Soomaali ha noolaato. Soomaali ha midowdo. Soomaali ha israacdo. Ha barwaaqowdo. Shanta Soomaali dhan ha israacdo. Xornimo iyo israac iyo nabadgelyo ha yeesho. Taasi waa ducadii weeye. Annagu haddaan nahay digil marfla iyo dir iyo shanta beesha shanaad, waxaan ka midownay nabadgelyo, diin, kalsooni, soomaalinimo, sharaf iyo karaamaan ku midownay soomaali dabandaabideeda uma midoobin. Waxaan u midownay soomaali horumarkeeda, soomaali inay xisaabtanto qof kastoo soomaali xaqa uu leeyahay inuu helo ayaan u midownay. Ninaan necebnahay, ninaan si gaar u jecelnahay ma jiro. Waxaan leenahay walaalaheena hadda warramada shiilka lagu sheegayo ka waantooa. Annaga cugduda idinma qabno, xumaana idinma qabno, mana idin qabi doono, laakiin cugduda noo qabtaa hadiin ka baxdo. Annaga xaquuqda aan leenahay baan u doodaynaa. Idinkiina waa ogtihiin, islaamiinta waa ogyihiin, muslimiinta oo dhan waa ogyihiin, soomaali waa ogyihiin, shanta qaarood waa ogtahay. Saa darteed garaafaha iyo waxyarama tarshiilka oo dhinacyada lagu wado oo dad mas-uuliin ah odayaal ah sheegayaan ha ka waantoowaana. Annaga waxaan nahay nabad jeceylka dadka soomaaliya ugu nabad jecel baan nahay. Markaan digilli marafli dir iyo onay beeshi shana onnahay meel dabandaabi iyo dhabaati iyo shiddo iyo barbaleem ku abuurnay lama arko. Dadka barbaleemka rabow allah naga najeeyey shartaada, shartaada allah naga najeeyaan leena. Annaga shartaan idiin soo gaari mayse horumarkeen iyo walaalnimadeen iyo isjeclaanteen iyo kalsoonideen iyo midnimadeena soomaalinimo mawa dhib idinka soo gaari maa xaggeena. Xaggiina dhibkiina hadda allah naga najeeyaan leena. Dhibkiina allah naga najeeye taataa weye. Waxaa weeye marka dhibaatada oo maanta la sheegayo sida hadda uu ku dhawaajiyey walaalkeena shanta meelood oo wax lagu doortay oo nidaamka doorashada ka dhacday sida loo bartilmaamay sidii Koonfur Galbeed iyo meesha la yidhaahdo Hirshabeelle meel loo bartilmaamay sidii ma jirto. Taa waxaan leenahay guddigiina oo doorashada ay guddoomiyaha ini geeli Yuusuf, waxaan kaaga digaynaa farafareenta iyo dibindaabyada labadaa beelood ka hayso ka daa baan ku leenahay. Ka daa walaal, ka daa, maadaama qaranka kuu xilsaaranay, qaranka aad matalayso oo qooskii aad ka dhalatiyo oo bari ka soo jeeday wax ka qaban weyday, labadaa beelood ha bartilmaamansiinin. Ka daa ayaan ku leenahay. Ka daa walaal, ka daa, maadaama aan ku moodayn inaad noqon tahay aad garab noqonaynin, haddana garab ha noqonayn oo lagu ahaa baan ku leenahay. Maadaama hadda oo dulsoo xalliyatii Koonfur Galbeed la xalliyey, tan Hirshabeellena ha la xalliyaan leenahay si sharafi karaama leh lagu xalliyo. Marka waxaan leenahay Soomaali ha noolaato, ha midowdo, ha israacdo, ha sharafto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bishaaro, bishaaro, bishaaro. Macaamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya mobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeega eSIM si aad u furato adeega eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung. Ugu horreyntii gal sitinka mobilkaaga, kadibna dooro simikaar manager, sidoo kale dooro add mobile plan. Ku iskaan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee, hambalyo, waad ku guuleysatay isdiiwaangelinta adeega eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeega eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horreyntii gal sitinka mobilkaaga, kadibna dooro Cellular, sidoo kale dooro add Cellular plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee, hambalyo, waad ku guuleysatay isdiiwaangelinta adeega eSIM. Fiiro gaar ah. Ugu horreyntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeega eSIM. Mahadsanid.